Masaajidada ku yaalla wadamada reer galbeedka ma aha un goobo lagu tukado oo kaliya marka si loo eego waa safaaradaha ay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee ka mid ah qoomiyadaha deegaamada aanay asal ahaan u dhalan waa meelo wax lagu barto xukuno ay bulshada muslimiinta ay ku kala baxdo ayaa lagu fuliyaa waa goobo marka ay doonayaan dowladaha dalalkaasi fariimaha ay ugu gudbiyaan dadka muslimiinta ah hooyo shanaaska jaan oo 60 jir ah waa hooyo asal ahaan ka soo jeeda Aasiya laakiin haysata jinsiyadda Britain kuna nool gobollada Midlandka oo Birmingham caasimadda labaad ee Britain ku taalo shaki ayay ka qabtay tallaalka COVID 19 laakiin waxa ay sheegtay inay talo iyo tusaalayaal ka heshay shaqaale caafimaad oo ku sugnaa masaajidka ku yaalla Birmingham waa masaajidka Al-Abbas waana masaajidkii ugu horeeyay ee loo ansixiyay in lagu bixin karo tallaalka magaaladaasi waa xaafad ay Soomaaliduna ku badan tahay waxaa la igu qanciyay jiray inta laalka aanay ku jirin maada xaraan ahi oo yeeshanaas jaan imika talaalka way qaadatay waxa aanay sheegtay inay ku faraxsan tahay in lagu talaalay goob ay aaminsan tahay oo ay ku kalsoon tahay waa shaki ay qabaan dad badan oo muslimiin ah oo waayeel u badan maxamed sayeqle waa gudoomiyaha ururka codka dhalinyarada soomaalida magaalada bristol ururkiisu waxa uu dadaal ku bixiyaa inay jaaliyada soomaalida ee ku nool magaaladaasi ku wacyigeliyaan qaadashada tallaalka bristol iminka waxa gaaray xanuunka nuqulkiisa cusub muslimiinta ku nool magaaladaasi qaar ka mid ahina way qabaan shakigaasi oo kale waa run tallaalka soomaalidu shaki badan ayay ka qabaan iyo dadka madowga ah waxaan aaminsan yihiin in waxyaaba xaaraani ku jiraan in laga sameeyey uurjiifta ilmaha yar inay ku jirto in hadhowtooda caafimaad ahaan ay ku keenayso magaraasa dhibaato caafimaad xilliga fog iyo sidoo kale inay madhalaysnimo ku keenayso waana waxyaabaanu kala shaqeynaynay magaranaysaa hay-adda caafimaadka magaalada Bristol inaan dadka ka wacyigelino soo kale annaka oo dadka aqoonta leh Soomaalida ah ee sidoo kale fahanka fiican u leh magaranaysaa nidaamka dalkan iyo nidaamka caafimaadka dalka UK in ay markii vaccine ka qaataan ama tallaalka qaataan inay soo fariin soo gudbiyaan sidii dareemaan waxay ka dareemaan tallaalka dabatana ay ku shaargareeyaan media aanu leenahay ee ah sida Facebook-yada iyo meelaha dadku ay wax ka akhristaan Sheikh Maxamed Haybe oo ah imaamka masaajidka Al-Nur oo ah masaajid ay Soomaalidu maamusho kuna yaalla Birmingham ayaan weydiiyay in tallaalada lagu qaadanayo masaajidada ay kor u qaadi karaan kalsoonida dadka muslimiinta ah way caawinaysaa kalsoonida ka fundambaysiinaysaa waayo makaanadii meelihii cibaadada Ilaahay lagu caabudayay ayaa la geeyay waana shay maaragtay scientific ahaan ama sanitaan la proof gareeyay inay caawinayso marka dadka muslimiinta waxaan ku koris karaynaa ama ku buurina had iyo jeer waayeelka ama maaragtay xanuunada la nool ama uba baahan in maaragtay ay tallaalka qaataan waana muhiim inuu qofku isagoo Ilaahay rumaysan iyo qadarka inuu maaragtay kalsoonidana uu la yimaado oo uu qaato irbada ka hortaga fayrsada kufaga la isku dhaho maaragtay waa shay muhiim ah meelaha iyo xafladaha iyo konferensiyada la tagay aan maaragtayna looga yeelan waan maaragtay ku buurinaa waana dad badan oo community-ga ayna way qaateen intaan ognahay masaajidka maxalan sida nuur dad badan oo ka tirsan odayaal ayaa qaatay ilaa qof dadka maaragtay u baahan ee waayeelka ama frontline-ka ama shaqada haya ama dadka la mubaasharooda ama inay qaataan waa lagama maarmaan marka wax weyn bay ka tarashay masaajidadii la keenay ahadii ayaa boqolaal qof lagu tallaalay masaajidka ugu weyn dalka Britain oo ku yaalla bariga London masaajidka Al-Abbasna waxa ka socda tallaalka iyadoo dadka laba loo tallaalayo waxaa la filayaa in ilaa 500 qof ay tallaalka ku qaataan masaajidka toddobaadka soo socda dhowaana masaajidada kale oo ku yaalla deegaanada ay muslimiintu ku badan tahay ayaa la filayaa in tallaalka laga bilaabo